لكن شركه عالميه اي وحا دغيسته اما ديار لاهاتو اما شركه كان عالميه هادان اي وحا لو اركو ايو كو قورين سوماليا وعازي تلاابه شرعيه لغا قاديا سوماليلاند كما شقي كرتو ماني مكرا ديارات كو شيك اما انترنت كو شيك اما شركه كلا كو شيغي تلاابه لغا قاديا سوماليلاند كما شقي كران ميل استاي كران ما جيرتو نين كان حسن وحان سيري ملاحيسكي سوما دنا قولدي و بخي حسن غرغورتا تي وحان ملين يعني مكاسي وي فاهمين ماشا إمك واحد ندعمه كتير ما كتيران لبب بيروت بقى إيش كويه ده ما حمر تواتي يا لوحة يسينية ما حاشي شرعات باهي حمر تواتي يا لوحة يسينية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد santihiin ee kamarmaanka iyo kamarmaanada iyo wax weeyaan ee wariyasha iyo telefishinada ay wareysanaya ee caalamiga ah aad iyo aad baan diyuum hadalaya maanta waxaan ka hadlayaa ee arrin weyn oo bariyahan ba ee media iyo caalamka ba ku jirtay oo ah waxa weeyaan daandaansiga aan geedna loogu soo goban ee xasan sheekh iyo dawladdiisu ay ku wado ee dawladda Soomaaliland inagoo kale tagnay een 1990kii een wuxuu yiri ninkii jiray wuxuu yiri ee kale tagnay ee sheegsheegeen reeban waxaan leeyahay horta marka koobaad ee labada dawladood ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ayama horta dawladda caalamkan oo qoonsantana yiraadaan meel la meel horta caalamku qoonsaday anigu maan arag waa marka koobaad هدي أن عدالة حما يجي جور لحكومين واحد دولة ده سومالي لامبا دولة ده ماشا حسن الشيخ محمود بحش هو أن هو يفرت كيلو متر أي كوري سيد أمي صوت أيو أن لبدا بقول الدولة ده حكومان تي دولة ده قوم الشيخ كرو ومال أن مامل كشرين أو فوضى أو أن شيء عربي للجل كرين أو أمن ضمانات قاد كرين دولة ده هي وحويا يعني تبلماسين تعالوا كان ضمانات قاد كرين واحد دولة ده وش كررت معها ومركب كوب هذه مركب مرول بين لا يهين أي نجا كوب يستقعش كي كلا تجني أو شن مدح وين يسبدلين أي نشجع يان يعني. قلت إني منكو وحد كوب يمين كرتين يعني عقل جو كشرين وهمين كشرين تاسد كوب يمين صعب وأكيد أبوه كي ديجلها ما حمر تواتي يا لوحة يسينية ما حاشي شرعات باهي حمر تواتي يا لوحة يسينية دات كينا شقتك اي هل كاتشوغ اي ايه قبر دبان اي امن درادة كتير اي قولو الكلوغ دا حنشب ايو اي مالين والبهال كاهوسو اي اينا يو حاكا شاكيان او سومالي بهال كاكي جتا يو حاكا شاكيان ارتوامن سبحان الله وامن تكالي بيش عالم كوهاتي عدالة سمين ايان او سيدي دولة نيمة ايو حساب تام ايان والدوني دا عدة كوحنان ايلا حساب تام ايان دي نيمة كا محكمة دا لو تاق لها ايد دولة لو مشاهين انا غنوة اللي نسين لها بلد شرفات الدنيا دو نسيسو وايو مركي يقوى يسكو بربرين يسكو بابئين دي انا غنوة صغحين انا غنوة قليني هل كان يكو نبط قلين عروروه قبال كان يبين لما انتو دو انك يعليني iyagoo nabad qaba maanta inayna sheegtaan oo aynagii ay nagu soo qaxeen kulkay burbureen nagu soo qaxeen ayna sheegtaan waa wax haaraanba waxaan cadaalad xuma ninka dawladoobay 1990kii hadii cadaalad la qaadayo beesha caalamka ay cadaalad qaadayso dawladda dawladda hayd 1990kii ilaa maanta dawladda ee amniga ee nabadgelyo ah ee ka nidaam ee kala dambeeya ee dimuqraadiyadda ee sida doorashada ka dhacdayna Mareykanka iyo dawladaha waaweyn ee caalamiga ah ayna ka dhicin ee waxa weeyaan feerka ah in maanta laynala simo nin inta 20 qof ama 100 qof qol gashay la yiri madaxweyne tay la yiri inay maanta inala salaam horta caalamkan leahay horta cadaaladiinu mahay waa mid kale beesha caalamka day anaga ka mid ah iyagu ka mid maaha iyagu weli waa meel burbursan oo weli soo dhalan oo gurgur barada oo 4 kilometir lagu ilaalinayo adduunyada oo dhan ku ilaalinayso waa mid kale iyagu ma laha dhaqaale iyo wax soo saar iyo dawladnimo iyo canshuur iyo shuruuc shaqeysa
او دولدت مرها لكن معاونه دولد واسيان اي دولد كيين مركا عدالت عالم هو على اي ورنك دولد نقضي كوب يسقاشكي الى ما انت دولد ايشن مدحوين سو مرين اي هنان ديمقراطيه الله اسكو دورتي اي نبت جليد بقولكي بقول تامتاي اي العقت ايو ديبت اي ورنتاي اي العالم له اي العقل له اي عيدا له اي محويا قريال قران له متاسات دولدة نسميه أن وحلا وحد بيسمو بسناي أو فوضى أو تشل كيري أنت دولة كلا لو صور تسي إيه لا بقول قف ليدي كمان عيدي تلنا يا ما تحس عارف تبيش عارف كارت تدي سويش ويدين يا عارف تبيش عارف كان ويدين هو طيب معجزة دي الله يهابه نين كان حسن وحن سير ملا حيس كيس ما دنا ولا دي وبحي حسن جرجور ده تي وحن ملا يعني ما كاسوي يفهمين ما شاء مك وحن ندا مو كتير ما كتير لما بيرد ما يكوي دمه بشي هوي او بش بلانا يالكاتكتا يتعرض باكو يدم يوحد ويد وكرو وتكرو صومالي يالكاتشورا مثلا تتكو وحويان وشكاهو لالين لبدا فوضى لبدا فوضى كشكايا ونلعب دولي يزيد غرامي ولحنا كينا ينقلوا غيرتين ويغا هين ان دولي نمد برنامج وجين ادم على نمان تاي يهدي كاتبين ينام تاي يهدي سيستم تاي بينك جيني tiina waxaanu hayno ka dhaalay in la yiraahdo Soomaali qaldan ba tahay qof aynaan la marin karo ma iyo dadkaana waxba ka sheegimayno waxa leeyahay halka dawlad kama jirto warqadahan ay qorayaan ay caalamka ku leeyeen waxba aheyn Soomaaliye waxaana di caalamkuna uu yaqaan adduunyaduna uu taqaan inagana wala naga iyagana wala naga yaqaan meesha kaliya la aamir karo ee wax loo dhiiban karo ee beesha caalamka ku xidmi karta waa dawladda Soomaaliland taas uun baana dawladda loo qoonsan yahay anigu garan maayo niman aanan ala boqol qof oo meel wax lagu soo warqado been loo qoro adduunyada tuugtoodu soo shaqo tagto ay ku dhacaan waa la caawiyada iyaga lagu dhacay iyaga waxba kuma helaan dadka danyarta ee masaakiinta ee xamar degan maalin walba qaraxay cagaha googan mashaariic dawladeed iyo adduunyo ay ku xiran yihiin toona ma jirto tuugta adduunyada oo dhan baa u soo shaqo tagta oo lacag lagu soo dhiibaa leedahay soo caawiya iyaguna way ku dul faa'iideen tuugta ku dul dhacda nairobi baa lacag lagu cunaa waxa laali wax ka jiraana ma jiraan dadka baahan ee ay karaahido kaga dhacday nimanka waxbaan xukumaynaale in la lugooyo maalin walba dowladnimo u sheegtaan taas waa qalad inagu hadda nairobi somaliland aynu samaynu intaynu gudaheennan war ku maaraysanayno war caalamka inagu nideydeeya inaga indhaha adduunyada inaga istaraatiijiyada adduunyada inaga maraakiibta iyo caalamku inagu xidhan yihiin inaga badda cas maamulna iyagu meel badweynta hiddii kaluunkiiba ka yaacibin dhexdegay marka waxaynu laba meelood la isbarbar dhigo istaraatiijikal ahaan iyo nidaam iyo amni ahaanba laba meelood la isbarbar dhigo inagu ma nihin waxaa inaga daba qorqorayaan ama diyaaradba wax lagu qoro ha yidhaahdaan ama ha yidhaahdaan shirkada wax loo qoray waa fawdo waa nima qowleysata oo aan maamul ahayn waayo maamulka warqadaha ka baxa waa wax international iyaga laakiin inay fowdatay ku cadaynaysaayo maalinba midba wax iska qoraya oo doonaya dilaal iyo meel wax qaf ka siiyo shirkada ay doonayaan inay dhacaan oo lacagooga ku xaraashanayaan waxaasi waxaan leeyahay shirkada iskaga waantooga iskagaba soo guuraan lahay meesha dawladda ma jirtay laakiin shirkada caalamiya ee waxaa dhagaysata ama diyaar ahaato ama shirkadaha kale caalamiga ahaadaan waxaa lagu arko iyagoo ku qoreen soomaaliya waxaasi tallaabo sharci ah laga qaadayaa soomaalilandna kama shaqayn karto mana iman karaan waan u tigaynaa iminkaan u sheegaynaa waxa naga asala warkii uu qoray wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda soomaaliland mudane cali xasan maxamed qoraalkiisii ku qoray uu ku baahiyey bartiisa kaasaa reer soomaaliland dhan matala kaasaa lagu go'an qaadanayaa shirkadda ku tacadida dareenka shacabka soomaaliland iyo wadajirka soomaaliland iyo wixii ay go'aamadii ay shacabku gaaray ee shacabku gaaray cidda koorta baada ama diyaarad ku sheeg ama internet ku sheeg ama shirkada kale ku sheegay tallaabo laga qaadaya soomaaliland kama shaqayn karaan meel istaagi karaan ma jirto qadiyadda soomaaliland waa in meel looga soo wadajeesto oo loo soo wadajeesto xukuumadda iyo dhammaan shacabweynaha reer soomaaliland wax ugu baaqayaa inaynu dhagaha furanno oo caalamku aynu ka taagan waxa weeyaan qadiyadeenna aynu usoo wada jeesano in waxa weeyaan xoog iyo cudud iyo muruq iyo maskax baa inu meel isugu geyno sida qaranimada jamhuuriyadda soomaaliland aan uga maroonaan lahayd in la aqoonsan laha
وحنا وحاك كينيا أنا كوي عدهايو وحا سودو أقون سيجي سومال لنبا سودو إشي سيد الله ينسع عيه إيتوبيا إنو لقالي إيكو وكالي عالم إيه إنو قالي أتاي تاي دي بيولي إمارات كي يدوني ده إيه بك الله ينطرين أيو أيين وحاك سمين أيان مصر نا وحا اللالي وحي نقا إيه إسكو رشقنا منهين إسكو حدود منهين مال لما ودا دقنو وحبا إنما ودا دقنو مركا إنقا وحا نوشار راي دولة دويلين ولارنا إيتوبيا وحا ينولين هاي الدنو حدود باي نقا نحيسا وحا وي مل عرادية من دولاد با مسالح الدويو كاي نقد حيا وحوين كلا يبسنا وصور دوين ايا وانا ودكا اينو ورالا عناي ادكين نيو صوماليا دكين مجران وحو قاسر من مجران وحو لبا وحو كسعون ايا جمهورية الصومالي لان وحا الصومالي لان كو قرنين صومالي لان ما يمن كرو كمان الشقين كران ما نقو قاسر كران شركة دا كو كعدان الدم بيجيغا وقو آن شعب go'aan ka shacabka cid faragelisana dambibay ka gashay maxkamadda aan lagu soo taagaya sidii wasiirka warfaafinta uu sheegay taasa sharci ah waxa uu hoggaansami karaa ma jiraan waa rudigayna cid kasto oo guriga ka jira ama waxa dawladdu ku sheegay waxa ay qorqoreen ee waxa weeyaan nabad ay reer jirire waxa weeyaan tuugada adduunyada la dilaalaya mashaariicda ay qorqorayaan waxa weeyaan dambi ba ka dhalaya dambi weyn ba ka dhalaya cid kasto oo reer Soomaaliland waa inay fujinaan muujiso oo dadku si yarba la soo dhacgalayaa inuu hosteen eegno oo inuu hareereen eegno oo qadiyada Soomaaliland iyo jirteenkii iyo wada jirkeega leego dadka ku dawaqay waxyaabahan kale ee yareen gudeenaana waxaan leahay war maanta waxa layno marayaaba in meelo waaweyn laynaga soo weeraryo indheenu dhinaca wada jeestaan Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay jiritaanka iyo qadiyada inaynu difaacno oo qarannimada aynu difaacno oo difaac qaranka hore ka galno sida ballaaran ee shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay ugu soo dhaweynayaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay difaac qarankooga iyo dalkooga iyo jiritaankooga iyo in sharaftooda iyo karaamadooda loo ilaaliyo ay diyaar ay bacadkiina ugu taagan yihiin xukuumadda waxaa laga doonayaa inay ugu diyaar garowno waxaa laynaga doonayaa shacab weynaha inay barbar istaagno xukuumadda.